ciidamada ammaanka dowladda ayaa hawlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmooyinka gobolka banaadir hawlgalladan ayaa ahaa kuwo lagu sugayay amniga magaalada muqdisho laguna baadigoobayay kooxaha burcada ee falalka amni dari ka geysta ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay burcad wadatay hub kala duwan iyo kuwo watay qoryo macmal ah oo dadka ku dhibaateynayay Si in ka badan siddeed ruux ayay ciidamada gacanta ku soo dhigeen kuwaasi oo laga soo qabqabtay xaafadaha magaalada muqdisho waxaa ku jira raggaangis ah oo falal amni dari iyo dhibaatooyin ka geystay gudaha magaalada muqdisho sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka booliska soomaaliyeed howlgalka dadka lagu soo qabqabtay ayaa ku eedeysan falal dhaca oo ay ka geysteen galbeedka iyo koonfurta gobolka banaadir dadka lasoo qabtay ayaa waxaa ku jira dhallinyaro soo qaadatay hub sharci daraa kuwaasi oo waddooyinka xiranayay iyaga oo qalqalgelinaya amniga magaalada muqdisho booliska soomaaliya ayaa sheegay in dadkan ay gacanta ku soo dhigeen la geen doono hay-adaha cadaaladda si loo waafajiyo xukunka ay mudan yihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray kooxo burcad ah oo ku soo badanayay degmooyinka dhaca galbeedka magaalada muqdisho kuwaasi oo dhac u geesanayay dadka shacabka balse hay-adaha ammaanka oo si dhow ula socday dhaqhaaqyada burcad ah ayaa sameeyey howlgallo lagu soo qabtay dadkan ku eedaysan burcadnimada saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in ay sii wadi doonaan howlgalladan inta magaalada muqdisho laga sifeenayo kooxaha burcad ah ee caadaysatay dhibaateynta shacabka dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay xasiliso inta badan ammaanka caasimadda iyadoo ciidamo gaar ah loo xil saaray amniga muqdisho oo beri ay isku biirsadeen falal amni darre oo dhinacyo badan sida ciyaal weerada kooxaha buracda iyo weearada al-shabaab abka dahabalas oo lagugu sameye habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil gruub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi u bs uaydso